iyadoo aynu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa xariga laga jiray masjid laga hirgeliyay wuqooyiga magaalada Hargeysa kaasii oo dhisay ganacsade kamida ganacsadeyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliland Maxamuud Qaalib waxa munaasabadii xariga laga jiray masjidkaasi la magabaxay Qaalib ka soo qayb galay salaadeen xilibaano ka tirsan golaha guurtida xilibaano ka tirsan guurtida qaar kamida culimada waaweyn ee Soomaaliland iyo dhalinyaro sidoo kale waxay guna qayb ka ahaa shirkadii dhistay dhismaha masjidkaasi ee Barre waxaana intii munaasabadaasi xariga laga jiray masjidkaasi ka hadlay badi culimadii iyo masuuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi xariga laga jiray masjidka Qaalib ee laga dhisay wuqooyiga magaalada Hargeysa iyagoo munaasabadaasi xariga laga jiray masjidkaasi ayaa waxa hadaladoodii kamid ah waxaanu duceynaynaa walaalkeen Maxamuud Qaalib waxaanu leenahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee miisaanka xasanaadka Allah ugu daro masaajidkan runtii xaafadu aad bay ugu baahneyd masaajidada kale way jiraan qaar ku dhow iyo qaar ay xaafadaha masaajidadu ay ka fog yihiinba runtii hadii aanu nahay odayaasha xaafadda iyo deegaanka xaafadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala guri loo nisbeeyay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loo oranayo Ilaahay baa leh guriga waxaan jeclahay in runtii qodob inaynu Xaaji Maxamuud Qaalib Cali ugu ducayno Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ka abaal mariyo oo abaalkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka yacni Ilaahay dartii guri u dhisa Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu balaqaadka u rumeeyo niyadiisana uu ka yeego khaalis oo wax weeyaan markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo abaalka aakhira ugu dhigo adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala khayraad badan runtii intii aan runtii isnaqaaniintan wada shaqeynay inuu guddoomiyano ahaa waa shakhsi runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu khayraadka iyo wax weeyaan markaa abwaabta khayrka inuu wax weeyaan markaa ku mashquulay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa Qaalib niyada uu ku aasaasay inaa hay taqwa inaa haydo khayr hel Ilaahay dartii u dhis in niyadaasi ahayd oo muslimiintu ka faa'iidaan aduuna khayr ka hel niyadaasi insha Allah ta'ala Ilaahay waxaan u baryayna isaga inuu taa ka aqbalo innagana Ilaahay Rabbi subxaanahu wa ta'ala waxaan baryayna inuu ino barakeeyo masaajidku noqdo masjid mubaarak maanta masaajidkan anaguna waxaan goosanay oo injineerku aniga iga codsaday inaan ku daro hal sano kale oo markaa laba sano garantiina in masaajidka laga warhayo ayaan ugu bashaareynayaa walaalkeen Maxamuud Qaalib waxaan jeclaanayaa inaan u mahadnaqo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo loo soo galiyay kashikadaan inaan masaajidka u dhisno mar labaad kana waxaan mahadnaq iyo ducada isku raacin lahaa mas'uulka masaajidka dhisay Maxamuud Qaalib Maxamuud Qaalib Cali oo masaajidkan inoo dhisay Ilaahay ha ka abaal mariyo isaguna Ilaahay ha u mahadnaqo Ilaaha ku hanuuniyay in masaajidka dhiso qaar baa haya lacagtii laakiin aanu Ilaahay garasiinin inay weli wax dhisaan laakiin Ilaahay isna ha u mahadnaqo waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay siduu inoogu ballan qaaday ninka guri beyt Ilaahay dhisa inuu isla aakhiro jannada beytka dhisaayo Ilaahay ha uga dhiso maxamedna waxaan leeyahay halkaa ka sii wado wax allaale wixii dee khayr ku jiraba awalba waad waday adiguna sii wad Ilaahayna waa kuu garabgelayaa annaguna waa kaaga dayan doonnaa haddii Ilaahay ilaahdo xafladan oo kale waa xafladaha ugu nasiibka badan weeye maxaa yeelay waa baytullaahidii furitaankiisii barakadeedii taasaynu maanta isugu nimadan ka qabay inagu waa nasiib baynu intaa u yeelanay waxa weeye haddaan kelmad ka sheego baytullaahiga Ilaahay wuxuu yidhi waana masaajid Ilaahay falaa tadcuu maca Allah masaajidda Ilaahay baa leh buu Ilaahay yiri Ilaahay baa leh Ilaahay de guryaho dhan ba wuu leeyahay innagu ina leeyahay khalqiga oo dhan buu leeyahay samada iyo cirkii dhulka iyo meel walba wuu leeyahay maxaa loogu khasisayaa guriga masaajidka la yiraahdo baytullaahi maxaa loogu khasay waxa loogu khasay waa lagu sharfayaa sharaftaana uu mutawabbar kooyi fara badan baa ku jirta badi mas'uuliyiintii culimadii ka hadashay munaasabadaasi xariga laga jiray masjidka ayaa waxay ku dheeraadeen sidii loo ilaalin lahaa masjidkaasi uu dhisay ganacsade Maxamuud Qaalib Xamse Jaamic Xuseen Televishinka Caalamiga Star Hargeysa.